بسم الله والحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله إلهي بمهد إسكاله، الحمد لله على كل حال. وحان هل كان مهد بلارن وقصو تشيدين إياه شعب الصوماليات ميل كستو جوغو دل يدبت سيدي ولا لماذا لهيت إيه إسكرب استاقين يقود عيين إيه شرفين يقوم مرغودين أيان هرتا مهد بلارن هل كانوا قصو تشيدين أدنى أنا قوم هن قي وحكى لهم هذا اسم الله مذا أدري ولا على هيك حلبان نضعها إيه هبين يمال سيح وعي كحما ذي لبعت هذا ما شاكر دعدي أدي أدبان يجنا سنة ترد أم حلبان نضع قوم هن قي هذا أنت أسكو دافع وحنا قو أنصدي إن أنا وربحين كوبان سيو والله هيك ما شو قصور لما ذي وادو جيدين ما شو كبلو ذي يجهدي يددال كي iyodamadi aan tagay iyo baarlamaanka siduu ii saaciday iyo sida hagar la'aanta ah ee walaalnimada walaaltinimada leh ee maxay Soomaalidu ugu duceysay dadkeena fikirku markuu ugu bilaabanayay waxay ahayd in aan dadka Soomaaliya dhiri galiyo oo aan la baqin waayo qofunba fikirka bilaaba waxa isri u bilow walaalaha dhalinyaro iyo dad kastaba inay tartamaan kadib waxa dhacday in lay taageeray taageeradii kadib waxaan imaan goola ولا لا هيجي وضمي بدن عن تجي هل كان عنكو كلنا سيف ونعكسن وقبلني ماله بالي إلى الشقيه آدي آد بالي إلى الشقيه كده واحد عضي إن وحلا يابي مارت سيدنا نلوا مع موسى سيدنا نلوا جوي منيو سيد قلال كان وكل عن قلال كان لين عمرنا نقدجن بيزو هاي أرين كاس رياكشن كي كده شو حين قطعي إن ورقد لا صار ورقد أسوأ أنا وحبك وجي لجناتشن wax allah li waxan ka oga jiray la soo saaro IBU administration kana soo wacdo warqad ba ka timi warqadii waxay noqoto warqad markii la weydiyay miyad sabtanaaso sheemaya waaneri baarlamaankaagi speakerkii ama gudoomihi ba soo diray ba la yiri an waxba kama ogeyn baar sida daraadeed ma aan tanaasul sababtoo ah qofka tanaasulaya waa inuu ogeeyo sababta uu tanaasulayo marka anigu waxaan diiday inaan noqdo qof daciif ah oo go'aankeedii ka laabanaysa ma rabinaysa u muuqdo waxaan diiday inaan hanjabiyo boqolaalka Soomaaliyeed ee yaryar ama dad kasta leh isu soo diyaarinaya inay magac Soomaaliya ku tartamaan waayo dadka qofku waxa ugu muhiimsan hanka haduu qofku hanjabo wax ka xun ma jirto hanjabidan waxa ugu wanaagsan qofka go'aan kale go'aan qaadashaduna waa wax Ilaahay dadka uu ku arsaaqo Ilaahay baa mahadal Ilaahay baa igu arsaaqay inaan go'aankeyga ku adkaystay wixii aan kala kulmayna aan qadar Alla tahay kadib waxa dhacday inaan saa ka tagnay waxa way 48 saacadood warqadii dabcan saddex dumar ee kale ay waa qof tartad kula tartamaya waa inay cadaawad ku muujiyaan warqadii la fidiyay meel walba la fidiyay bas waxa la igu yiri adiga marwa ahaan hadii sanduuqu marwa ahaan lahaa maxaan ku raacadku waa lagu siin lahaa laakiin sanduuqaasi waa Soomaaliya maadaama ay Soomaaliya ka tanaasushay sida daraadeed waa naga raali ahaanaysa codadkayagii waa kuwa waxay ku biireen qolada hadda la wareegtay guusha heshay ama sa u qaadatay codadkayagii halkaas ay aadeen sida daraadeed waxaan ummada Soomaali u sheegaynaa anagu maanan guldareysan qadar Allah dhacay gartayda iyo hawshan iyo dhibaatada dhacday baarlamaanka Soomaali ee shalay soo sharfay maantana ii taagan baan u la noqonaya inta ka badan adoor bixin ma warbixin kale ma bixin karayo intaas aan hadaydin haya waxa aad iigu weyn taageeradiini wanaagiini ogaad walaashi laga ma guuleysan abadan laga ma guuleysan laakiin dhabar jabkaas waxa uu la noqonayaa baarlamaanka jawaabna insha Allah waqtigeeda la gaari doona waad mahadsantahay.